ciidamada booliska degmada Wajaale ayaa saaka waxay soo qabteen hilib iskugu jira kaliyo iyo beer oo si kootarbana loo soo gelinayay Somaliland waxaana ka warbixiyay gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo xogayaha fulinta dawladda hoose degmada Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale waxaana hadaladoodii kamid ah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ummadda waxaan uga digaynaa wax beer lagu sheegay inuu yahay inaan garaneyn oo ilaa ay xad aad u fara badan ayaa hadda jiraale Itoobiya laga soo geliyay qoladii baashii bood loo oran jiray doofaarka ahayd inay tahay inay wax kala tahay waxa la wax yahay la garan maayo waana wax dhaaf nuhooy baa lagu qaadayo ilaa Hargeysa ee la geeyo Wajaale iska daayo ummadda waxaan uga digaynaa hadda jiraale waxyaabaha noocaas hilibka qalan ee aan waxa loo yahay la garaneyn ya inaan hadda jiraale la isticmaalin meeshii lagu sitay arkaan ay noo soo sheegaan intaas soo jeer baan qabanay cidii sideetana maxkamadaha u geynay maanta ugu dambeysay baan qabanay ummadda waxaan uga digaynaa inay hilibnahaasi ama beer ha ahaada ama hilib kale ha ahaade waxaan ogeyn wuxuu yahay cidii sideetana maxkamad baan u geynayna ummadana waxaan u sheegaynaa inay waxyaabaha noocaas ka digtoonaadaan caafimaadkooda ay ilaaliyaan waxaan kartoonada ku jiray waa beer leeyahay ma aha arin cusub oo uguba in badan baa ayuu xagga Itoobiya ka yimaadaa saldhigga iyo qolada wasaaradda xanaanada xoolaha ilaa xeerlaalinta dhowr jeer baa arrinkooda halka aan ku galay niman documents haysto wasaaradda xanaanada xoolaha waraaqa ka watanaalena waanu aragnay hase yeeshee maanta dadkii watay lama hayo oo way baxsadeen marka arrinkiisu arrin baaris iyo xaqiijin u baahan maaha waa ka la iskaga baxsaday wuxuu yahay la garanaynin sidaa daraadeed maanta xaaladan aad arkaysaan waxaan uga faa'iideysanaynaa waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi wasiir Xasan Gaafaadhi aniga waa macalinkaygii marka horeeya waan salaamayaa waxaan leeyahay Ilaahay xilka kugu asturo marka xiga waxaan leeyahay wasiir halkan degmada Wajaale waa meel istiraatiijiya waa meesha rugta ganacsiga Somaliland xoolaha ugu badan saylada Wajaale ayay ka dhoofaan oo ay ka gudbaan sidaa daraadeed waad ku mahadsantihiin xagga talaalka iyo caafimaadka xoolaha ee dhoofaya waa la sugaa waxaan leeyahay wasiir waxa inaga dhiman in la helo laboratory lagu baadhi lahaa degmada Wajaale inay hesho laboratory lagu baadhi lahaa xoolaha la qalayo ama lagu baadhi lahaa sida beerarka iyo waxa la mid ah Itoobiya inooga soo talaabaya si caafimaadkiisa loo baadho in laboratory la helaa waa muhiim wasiir waxaan ka codsanaynaa inaad taa xusuusnaato oo wasaaraddu baaq dheer baan ku soo jeedinaynaa inaad ka wasiir ahaan arrinkaasi degmada u soo tixgeliso si aan uga sabata baxno dadkeena aan uga badbaadino waxyaabaha aan la hubin ee loogu magac darayo inay beer xoolaad yihiin ee dadkeena inay khatar ku galaan ay halis ugu yihiin aan kaga badbaadno wasiir waxaan ka codsanaynaa in library lagu baadhi lahaa caafimaadka neefka la qalayo caafimaadkiisa lagu sugayay ee animal health doctorka caafimaadka xooluhu ku baadhayay in degmada Wajaale ay hesho oo xasuusnaato oo la وسيد هانad maxamed madar Ariel TV magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale